دقة عاصمة هرقيسة مدن عبد الرحمن محمود عايدين سولتيلكو ايا قوليه سديقانكا ايا وليبا يساقو بايسكفوك اياي ايد وقتي ميد مشرحة مدحويني حسبيقا معارضك وداني عبد الرحمن عيرو اوهرا اشيقاي ان مايركا ايا قوليه سديقانكو اي كوالالين ايان تقالها اي كوروريان بلشدة تيرتا عبد الرحمن سولتيلكا وحا اشيقاي ان انا اي مرنبا استقا ايا قوليه سديقانكا aanay suurtagal ahayn inay dhaqaalaha dadka danyarta ay ka ururiyaan ay ku ololeeyaan maayir Cabdiraxmaan Soolteelka waxa uu intaas raaciyay in aan Cabdiraxmaan Cirro looga baahnayn inuu ku meereysto golaha deegaanka Hargeysa balse sida uu hadalka u dhigay ishayaan musharax Muuse Biixi Cabdi Soolteelka oo si gaar ah ula hadlaya musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani waxa uu yiri Ismaaw hay qaranka Soomaaliland cid bay dhibaysa laakiin waxaan arkay fariin hoos lagu soo dirayo oo la leeyahay waqtigii kaambeynka socday ama dabtar iskani waxaan naga joojiyay ama wadooyinka naga joojiyay waxaan shalay arkayseen gudoomiyaha xisbiga wadani ee islaaha waxay sahayaan Muuse Biixi oo aanu wad mooday inaanu ishayno kuna haatii walaha waa ku jira waxaan ahay xildhibaan la doortay oo ka soo jeeda xisbiga kulmiye waanan ololeynayaa meel uun ma eleksi waxaan ku sheegayaa kuma ololeeyo hanti qaran hadday hanti qaran cid ku ololeysay dadkaanu soo dhigi doonaa wixii uu ku soo baxay iyo sidii ay ku soo baxday iyadoo daabacan oo aan dhukuma jira oo leh dhow oo la hanti haddii uu ka waaqsan waayo gudoomiyaha xisbiga wadani ee taan jirin dadka saarsaarayo waxaan leeyahay waxqabadka iyo iskagama kaaya khaldana iyo ololuhu waxa weeye waa aragtaano sanadkan waa sanadkii ugu waxqabadka badnaa ilaah baa ku dhaashay ma waxaa soo la kagaysan cashuurtii hore la qaaday iyo meel kale la geyn karaya inta wadee socota iyo inta hawle socota aad bay u muuqataa ku dheeran maayo waxaan leeyahay gudoomiyaha Ismaaciil Haynte Maayir baa ku tanqayay xaaji waxaas haysan Muuse Biixi halka eego Baatiri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa.